رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي أيه كلن ساعدا بدن قاتي وحول لي شيء قديه ذهير قلنت الدورشين كدد بني هير فدرال يسيدو كلا هير دولة جولاد وويلين يمد كحلين تقلافات كيسة وسي برر وقديجي إن كده حمل ما نرمها سياسة أمورن كوكا تاجي هاي روبلي وحول قديه نصو جدي نيسان كتلابين شروع ذا يسيدو كلا هبراعي ذا لود شيء يسيدو رشدا ذلك الصومالية ونقطه بيدو فنو ساعدا لذا sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble oo la wareegay mas'uuliyadda doorashada iyo amniga dalka Soomaaliya sanadkan 2020ka bishii May ayaa waxa uu qabtay kulamayntooda badan ajendahoodu waa ka hadalka dirdirgelinta doorashooyinka waxaan ku bilaabanayaa cabashooyinka la xiriira doorashooyinka ka qabsomay meela kamid dalka ayaa ka iimaanaya musharaxiinta iyo odayaasha qabaailada qaar kood intaas oo ka wada dhigsanahay waan ognahay cabashada dhamaanayso laakiin waa inaan u feejignaanaa aan la socono cabashada waxay tahay saa la socotiina habraaciyo iyo heshiisyada doorashooyinka waxa si cad ugu qeexan in hufnaanta doorashada ay saldhig u yihiin saddex arrimood mid koowaad oo ah madax bannaanida guddiga doorashooyinka waxaan rabaa saddexdiina guddi inay madax bannaan yihiin aadan ku milmin madaxda dowlad goboleedyada waxa kale oo jirto ilaalinta habraaciyada doorashooyinka waxaan sameeynay madasha oo dowlad goboleedada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha habraacyo isku waafaqay oo la saxiixayayaan cid ka sarreyso ama ku xadgudbi karta ma lahan waxa kale oo nalooga baahan yahay cadaaladda iyo xallinta khilaafaadka markasta waxaan u taaganahay cadaaladda laakiin cadaaladda waa in la maraa waddadeedii waddadaas markii la maro ayaa guddiga khilaafaadka xallinta khilaafaadkana ay xallinayaan ay marsiinayaan waddada ku waajibka saal la socotaan mas'uuliyadda ilaalinta hufnaanta doorashooyinka waxaa ka mid ah ilaalinta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka waxaa ka mas'uul ah madaxda guddiyada doorashooyinka waa in aysan cidna ka aqbalin faragelin siyaasadeed hadday tahay siid hadday tahay fiid hadday tahay khilaafaadka faragelinta siyaasadda meel ay idinka soo gasho ma lahan waa inaad u hoggaansanaataan keliya habraaca iyo xeerarka doorashooyinka loo dejiyey oo aad haysataan iyadoo qoraal la soo maan madaxda dowlad goboleed waa in ay guddiyada ku dhiirigeliyaan in doorashadu u dhacdo si hufan kuna shaqeeyaan madax bannaani taas waa waajib saaran madaxda dowlad goboleedyada ilaalinta iyo korjoogteynta ku dhaqanka iyo hirgelinta habraacyada doorashooyinka waxaa ka mas'uul ah guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka waxaana waajib ku ah in ay hubiyaan in guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan habraacyadii lagu heshiiyey wixii ka qaldamaan ay saxan waa waajib saaran saa la socotaan hufnaanta doorashada waxaa ka mas'uul ah guddiga xallinta khilaafaadka oo runtii lafdhabar u ah in ay doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo waa in si cadaalad ah guddiga ugu garnaqaan cabashada doorashooyinka waxaan sidoo kale rabaa idinka ayaa garnaqi meesha ah dadka musharaxiintana waxaan leeyahay meediyaha la tago ama raadiyo laga soo hadlo ama twitter ama facebook wax lagu soo qoro ma ahan hab dacwo loo soo gudbisto dacwada nidaam iyo habraaci leedahay diyaar ayaan u nahay haddaan nahay dowladdii si kastoo ahaatee kulankan ula yeeshay xubnaha guddiyada doorashooyinka kala duwan uuna kaga digay inay ka qayb galaan boob lagu hayo qaar ka mid a kuraasta doorashada oo uu sheegay in cabashadooda ay soo laalaabatay ayaa kusoo beegmaya xilli golaha midooda musharaxiinta madax dhaqameed iyo qeybo kala duwan oo bulshada ay cabasho ka muujiyeen habmaamulka kuraasta qaar ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka 12aad idaaros magane wararka laantaafka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 afargees tayo waa telesom.